assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba. Ramadaan kariimkuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii rabraali ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Xasan Maxamed Abakar. Qodobada wararkan idiin ahayn ugu door karoona waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliland oo ka hadashay xanuun la sheegay inuu ka dilaacay gobolka Sanaag; qarax geystay khasaare oo ka dhacay magaalada Boosaaso; inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun marxuun Xaaji Cabdi Waraabi oo maanta aas qaran loo sameeyey; gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo loo diiday inuu booqdo xildhibaan la xidhay dhowaan; dalka Indonesia oo laga bilaabay diyaarado dadka suxuurta u kiciya. Daawadayaasheena, qiimaha qadarinta naga mudana intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idiin hayno. Haatana u diyaar garowba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh. xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay xanuun dhawaan la sheegay inuu ka dilaacay gobolka Sanaag, sida uu faahfaahinta warkan inuugu hayay wariyahayaga Khadar Dhambaal. xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta ka hadashay xanuunan la sheegay inay dhawaan ka dilaaceen deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag iyo geeri ku dhuushan ruuxo xanuunkaasi uu sababay. Dr. Maxamed Cabdi Xargeey, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, ayaa muqbahiyaha caalamiga badda cas 24 TV u xaqiijiyey inay jiraan xanuunno goos-gooso balse aanay jirin xanuun weyn oo ka dilaacay iyo dhimasho ka dhalatay. waxaanu intaasi raaciyey agaasimuhu inay wasaaradda iyo maamulka gobolkaasi ay ka howlgaleen arrintani waqti xaadirkani. haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah in aad tiraahdeen waxaa laga soo hadlay xanuunno jira dhinaca xeebta gobol degmada Sanaag, run ahaantii ma jiro wax xanuun ahoo dilaac ah oo halkaa ka dhacay. waxaa jira kaysas isburaadi ama xaalado caafimaad oo teelteel ah oo qufac sidii xiiq dheertoo kale ahaaya oo halkaa muddooyinkii u dambeeyey ka jiray. run ahaantii tiimamka gobolku aad ayay uga howlgaleen, tiimkii u dambeeyeyna shalay ayuu baxay. sideedaba xiiq dheerta ma yeelato dhibasho, waxay keentaa uun complication bay keentaa, dhimashada xiiq dheertuna aad iyo aad ayay u yartahay. marka run ahaantii wax dhimasho ah oo xiiq dheer ah oo loo dhintay ma jiro, laakiin sida caadiga ah waxaa jira xaalado oo foreen amba pneumonia ama kuwa ha ahaado qufaca xiiq dheerta yeeshay ama kuwa caadiyaba ha ahaadee oo dee sida caadiga ah bay caruurtu ay u dhiman karto u dhinta. ma jiro cases laakiin xiiq dheer ah oo dhintay oo aan ognahay. run ahaantiina gobolku gobolka Sanaag iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku way ka howlgashay. waxaanu dirnay tiimam mobile team ah oo soo kormeera meelaha tallaal ka soo bixiya. tiimkii u dambeeyna shalay ayuu baxay. xaaladaasna waa xaalad degan oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. waxaanan caddaynayaa inaanu jirin wax xanuun ahoo dilaacay, laakiin ay yihiin xaalado teelteel ah oo had iyo jeer xilliga ay cimiladu isbedelayso waxay yimaadaa xanuunno sida oo fureenka qufac raaga oo magaalooyinkaba uu ka jiraa. xaaladaha mooyaane wax dilaac xanuuna oo meesha ka dhacay ma jiro oo aanu imika aanu haynaa. aad baad mahadsantahay Gaasime. waxaan doonayaa in ku weydiiyo su-aal kale. hadda waxaa wasaaradda horteeda gaar ahaan dhakhtarku in hortiisa loo qorsheeyey in xuska 18 May laga khudbadeeyo oo bambeygii hawlay ka jiraan. dhakhtarkii weynaana beeshin ba yaala dad aragtidooda warbaahinta mariya waxay sheegeen aan arrintaasi habooneyn ka wasaarad hayn arrintaas maxay inay muuqataa in beeshinka hortiisi xuskaasi lagu qabto? markii hore halka lagu samayn jiray iyo imika midkee u dhow ma isweydiiyeen? markii hore maxaa looga hadli waayay haddii ay jirto? marka wax wanaagsan la qaado waxa fiican dadku inay waxa wanaagsan ay sideeda u qaataan. anigu waxaan odhan karaa halkii hore ee madaxtooyada horteeda ahayd ayaa uga dhaweyd ba cisbitaalka halkay imika tahay. halkay imika tahay waxa weeyaan waa meel ay isku inuunu jiraan halkii hore marka cisbitaalka deyrarkiisa loo eego. runtiina
isbitaalka dadku waxa ay ku jiraan waararka meelaha had iyo jeer in laga ilaaliyo dadka buuqa iyo qeylada kulliiba wadadii ba meesha maraysay inta socotaana oo awalba baabuur ba maraysay inta imiga maalinta maraysana waxa ay la mid tahay dadkii caadiga ahaa ee maray kama saxmad badna kama qeylo badna een waxa aan qabaa runtii inaanay imaneyn xaalad een dadka bukaanka ah waxyeelaysa ama een ay dib ka soo gaado een waxana weeyaan maalin kamida een gelinkeedii hore oo wax soconayo oo waqti dheer soconayo maaha marka ay madaxtooyada salaantu ka soo baxdo hadii ay ciidan gaardiyay tahay hadii gaari sameecad ay saaran tahay tahay awalba uu soo hormariyay dhaqtarka oo intii uunba maantana imanaysa hadalkan hadda ka soo yidhaag asmaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa imanaya kadib markii maalmihii uu dambeeyay cabasho ka soo yeedhay deegaanka hoos imaada gobolka Sanaa kuwaas oo ku aadan xanuuna ka dilaacay gobolkaasi waqadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdirashiid Fahaye wararka muqbahiya aniga badacsan Star 4 TV Hargeysa ugu yaraan tabar oo haya ku dhaawacantay kadib markii qarax meeno uu maanta ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda ciidamada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sida uu sheegay taliska booliska bartilmaameedka qaraxa ayaa waxa uu ku beegnaa gaari uu lahaa gudoomiyaha maxkamadda Abuukar Cabdinuur kaasi oo haatan ku sugan magaalada Garoowe dadka dhaawacmay oo qaarkood ay liidato xaaladooda ayaa waxa ku jira talihii ilaalada ciidanka gudoomiye Abuukar iyo karsoore maxkamadeed kuwaas oo dhamaantood lagu daweynayo isbitaalka guud goob joogayaal ayaa u sheegay warsaxaafada in qaraxa uu sidoo kale geystay burbur hantiyeed gaar ahaan dhismayaal goobta ka ag dhowaa oo ay ku jiraan meherada ganacsi run ahaantii joogta qaraxa aad ayay u cuslayd aniga waxaa indhahayga saaray in ka badan 10 qof oo dhaawac ah una badan shacab ay ku jiraan haween wadato ahaa ayuu yiri mid ka mid ah goob joogayaashaasi wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ilaa iyo haatan wax war ah kama aysan soo saarin dhacdadaasi Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya ayaa inta badan ficilada noocan elidka ku aameenka ka geystay magaalooyinka Puntland inkasta oo weerarka midkoodna uusan dusha saaran bishii hore ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Dhedo uu ka badbaaday isku day lagu kharijin lahaa kadib markii qarax lagu xiray gaadhigiisa qaraxan ayaa imaanaya iyada oo toddobaadkii hore maxkamadda ciidamada ay xukuno isugu jiradid iyo toogasho ay ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyay shababnimo iyo daacishnimo Ismaaciil Axmed Cabdi Mugbayaha badda Cas 24 TV magaalada Hargeysa Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland oo u jawaabay Boqor Buur Madow Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kaluumeysiga Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gavadi ayaa ka hadlay saraakiil dhawaan lagu dilay deegaanka hoos imaada gobolka Sanaag wasiirka oo sheegay in xukuumadu ku raad joogtay dadkii geystay dilkaasi haddana qaar kamida gacanta lagu hayo sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay hadal dhawaan ka soo yeedhay Boqor Buur Madow oo kamida Salaadiinta Soomaaliland hawl badan baa laga galay dadkii geysteena waxna waa la hayaa waxna waa lagu daba jiraa sharciga cadaaladuna wuxuu farayaa in dambiilaha la soo qabto xukuumadda iyo ciidamada qaranku xil weyn bay hawsha ay ka hayaan dhowaana insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wixii waxaa geystay in la soo qabto dadkii eelkii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen marxuumadu mar labaad baan tacsi hawada u marinayaa waxaanan ku dhiirigelinayaa inay samraan inta dadka cadaaladda lagu soo ururinayo xaqna waxay u leeyihiin in dadka la soo qabto oo cadaaladda la horkeeno waxaan rabaa inaan tixraac ku sameeyo Boqor Cusbaan Buur Madow oo ku tiraabay dhacdadan inay hareba u dhici jirtay waayaan dar dhacdada dhacda lamid oo hore u dhacday ma jirto marka la eego waxyaabihii ka dhacay deegaanka oo ay ugu dambeysay dhacdadani waxay maraysaa dad boqol ku dhowdhowey inay dhintaan meel ay ka dhacday oo loo nusbayn karo oo loo odhan karo way dhici jirtay ma jirto hadalkaasu dadkii ay dhibaatadu gaadhayna tacari iyo naxli buu ku abuuray dadkii geystayna dad aan kala garanaynin dhibaatada iyo waxyeelada iyo khaladkii saxa ayuu ku tilmaamay waxaa la leeyahay waa dhacdo xun oo fool xun
أسماء محمد أبكر بدعستوني فور تي في مقالة دهر قيسة. إنا لله وإنا إليه راجعون وحمان تأسقر له سميه مرحوم حاجي عبد ورابي سيدو ينوغي إيقى يوريها يقى ناصر تلسمي. الحلال وبارك لنا فيه أرزقنا قلبا خاشعا أرزقنا قلبا خاشعا أرزقنا قلبا خاشعا إنا لله وإنا إليه راجعون وحمانت أسقر لوغو سميه ديغان كتون إردنك كفرات كبيغان مقالة هرقيس عاصمة دا سومالي لان مرحو نبضون حلبان حاج عبد كريم حسين حاج عبد ورابي وآهمدانيه يقود أدوين أقل كقولها قورت دا سومالي لان maalintii shalay ahayd ku geeyooday isbitaalka yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland alan naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cabdi Kariin Hussein Haaji Cabdi Waraabe waxa aaskiisa soo galbiyay isla markaasina ka soo qayb galay kumanaan shacab oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto isla markaasina safar saacad qaatay ugu yimid sida ay ugu macaalamay lahaayeen marxuun Haaji Cabdi Kariin Hussein Haaji Cabdi Waraabe madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seeliici madaxweynaha hore Soomaaliland لان مدن احمد محمد محمود سيرايو لبدا قلي بارلمانك سوماليلاند اصحاب السياسه حملها قولها وزيره سوماليلاند سفيرو يا وزيره كاتيرسن ديغانده اي سومالي دكتور قيب كيهين ديغانكا اي سومالي دكتور تيكتيكي دلك ايتوبيا يا سيدو كلا دلك جابوتي او هورين وها هلكاسي كالي مدحوينه سوماليلاند مدن موسى بيحي عبدي اسوغو تاسي او ديري اهلكي قرابدي اصحابتي يا شعبينه سوماليلاند او كدخبحاي وها دلديسي كميدها اسكي حاج عبد الحسين او بوقوري لباد 22 سنه جري نفكستو عمر الير مالين با لا اسيا قفكستو دا او مر با اربي اجشي سولاد هي تعال اوغاد حاج عبد تاريخ ديسا دقيقه هاد لا هاد لو سو كوب مايو وخي اف سوماليا قانانا وا يقانا وا اوغي تاريخ ديسا اجنبيغا سوبالدا لا شقيا اي يقانانا حاج عبد وا اوغي oo taariikhdiisa qoraal iyo video baa lagu hayaa Haaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa sabawade murti dhaaraya dad wad leh ummada isu jiida intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn walaaltinimo iyo islaax ku dhameystay waxaana ka muuqataa aaskiisa maanta joogna aaski حاجي عبد الحسين يوسف وين لو قلنا نيسي جيري عبد ورابي مركا وقوه رسائل هاي نحريستي تنظر كورابي آمين إلهي وحي نقبر ينا الدون وناكسن بوها عبادة بدن بولها سمفل بدن بو سميي او سمفل كأبو خالصا إن بدقل يدا بنا آدمي او سمر بدن بولها إلهي هاو أقبره آمين عذاب القبر إلهي كبد بعدي ست سراد إلهي سهل كلها فيه قبر إلهي هاو قدق حرفت كم ذا حرفتها شنة شنة الفردوسي إلهي داخذها وقفره هو إنا لا راجعون إنا لله وإنا لا راجعون إنا لله وإنا لا راجعون كل نفس داقة الموت إلهي صاصين وقبل بلن قاضي إن نفكس طبعا إذا ما ندونته إلهي وحن كبر سبحانه وتعالى إنه شان هذا كورابيو كتاب كيسنا عن تمزيك السيو شان فردوسان السيو يعني كبرنا إن دت كنا صومالي نوك السيو سمري إيمان يا عائلة ديسي يا قارن هم بخير صومالي عند سمري معك السيو وحال كان يجنا عن شيء يا إني بلا رفلة وصاحب كيها يسنا تعز صادري وإيمان كرواي هلا بك صالي صاحب كي بوها يسنا وحيد تعزيز جارسيا وحيث نيلي سلطان مدحويني كونفر قلبات الشيخ الشريف وحيث نيلي مدحويني قلب مدوك هراء عبد الكريم حسين قوليد تعسود الملكة سوى كيمانيس تعسود حيو كتوس سعين وقف هناك سنحة سيقيني وينا حاج عبدي إلهي نحريز رأي الله سيئو حليي قرن وحوها حليي قرن وحوها نقبيات كسرية وهو هاني قيس كسرية وهو هاني قارن ما كسي فوبي وهو ها مدحي نمدي وتنكروها إلهي وحن وقبر يا على الكيس وانا أحسن إيه وكسوش قيستي إيه ومدي سكون أحجوجي
إن إلهي كرسي جندي سواسعة وحين أركينا إنو قيري وذي رمضان إنو قد قلي مالين تيجي معها وحا أركا كموغدا وحا كوغوسة نكي حمان سمين جرين وقو نكي وناك دلكني يوم بدن وحيين وقو هالك عاج عبد المرأي ماتا طريقي جندو هيا طريقي خيركو هيا إله فردوسكي الله يو نحريسو ومتر سومالي لاننا الله يو سمري ما كسين إنا لله وإنا إليه الراجعون ألا نحريس دي جنها كورابي مرحون عبد الكريم حسين حاتي عبد ورابي ناصر عبد القادر عبد وهاب ناصر تلاسمي بدعا ستوانت فور تيفي مقالة داركيسا قدوميها قلها وكيلة دا سومالي لان وشيغي إن لو دي دي ينو بوغدو حل دبام دوال الحري سيدا وفافاهين تاوركاني نوغوها يوريها يغا عبد الكريم صوفي قدوميها قلها وكيلة دا سومال لان باشا محمد فارح وقار كمي دا هور باهين تا كلها دا يقودها مقالة دا هرقيسا وحاو كاهد لاي قدوميوه اسلامر كانو كور بيحيا حادقة لوغ يستي حل دبان دا كور او كمي دا حل دبان دا قلها وكيلة دا سومال لان قدوميوه وحاو حادقة سيكوت المامي ميد آن سيدي شرعيقا هيد لو سومرين حانسا كحلنا وحاوي حادقة لوغ يستي او بالمرسن شرعيقا وحوي حلبانكو وحولي يا دريق لومرو حسانات دولي ياي يسوي حسانات يصير لومرين با كل جيس الله تعطي وقالك حيا وقال حلو سي عدي بالو وحرة قلب كا سجال يا فرتنات يي تطبات يا سجال وحي شيء يا حسانات حلبانك حلبانك لما نحيل كرو لما باري كرو وحبلا ما ويدين كرو إلى حسانات لقى قاضي أكلها وكله ده السوق جيسي أكله حسنات مركو كقاضو أيام حكمة لكين كرا لكن حتى واحد نقبنا واحد وواحد يسمى بوليسكا إن كل جيس الله دعينا وا وانا روش شيء بوليس كنا مركي هل يين واحد شيء إن خضبادي سجى حسنات السيرية فلا كراسة واحد وي إنه قف قدام بك عن تقول شو لكن لبعض شكر سان أجنعي بحلبان كشرت رايد غبط falkarasan waa in loo isagoo marka falki gacanta kula jira la qabtaa waxa weeye gurigiisu u hurtay marka xilbanaanka iyo muwaadiniinta kalaba waxa weeye marka la qabanayo booliska weyn sifo sharci ah u maraan gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu dhanka kalena ka warbixiyay booqasho uu ku tagay goobta uu xilbanaan dhakool ku xidhan yahay ee CID-da isla markaana booqashadiisaasi waxa ka hor istaagtay ilaalada goobtaasi waxaana kamid ah hadaladiisi waxa war kala waxa weeye in la geeyo maxkamadiisa loogu xalaaleeyo xarigis taasina waxa weeye waa dambi kale oo qarin dastuur jabin aniga gudoomiye baarlamaanka xilbanaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tageena CID waxay ii diiday inaan arko xaq baan u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale marka waxa weeyaan anagu ku wada hadlimayno saxaafadda ka wada hadlimayne waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqalka iyo jarankaba waxaanu qoray waxaanu ka golaha ka qabo xariga maxamed axmed lakoob abdulkariim soofey telefishka caalamiga badacs magaalada hargeysa agaasimaha wasaaradda caafimaadka somaliland ayaa tacsi tiiraan la u diray ehelkii qaraabada iyo qaranka somaliland uu ka baxay marxuun xaji abd waraabe bismillaahir rahmaanir rahiim een marka uu horeysa waxaan jecelahay inta aanan xaaladda ka hadal inaan halkan tacsi uga diro qoyskii ehelkii qaraabadii iyo dhammaan ummada reer Soomaaliland geeridii ku timid xaajigii weynaa xaji Cabdi Xuseen xaji Cabdi Waraabe oo aan jecelahay inaan fursadan uga faa'iideysto inaan tacsi aan tiraanyale aan hawada u mariyo dhammaan ummada gudahaan ummada Soomaaliland gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo xididkii iyo gacalkii uu ka tagay xaji cabdi xuseen xaji cabdi waraabe dalka soomaaliya oo la shaaciyay xilliga rasmiga ah ee loo fadhiisanayo imtixaanka shahaadiga sida uu faahfaahinta warkanay noogu eegay wariyahayaga naasir cabdi wahaab cabdi qaadir wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan maxamuud maxamed jibriil oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka imtixaanka shahaadiga u dhacayo isagoo fariin u diray ardayda waalidiinta iyo laamaha amaanka waxa hadaladiisa kamid ahaa qayn binaaadankan aan ka xishoonayn in ay xalay fariimo khaldan ay dirayeen oo ilayhi imtixaanka ayaa banaanka jooga qofkii iibsanaya nambarka soo waco ama xagga la soo xiriiro
waxaan rabnaa inaan fariintaas gaarsiinay booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga dadkii arrintaas ka shaqeeyey oo runtii aan isleynaha baaritaan ayaa ku socda haddii la helana sharciga ayaa la waafajin doonaa sanadkan wax uu kaga duwanaa sannadi hore imtixaanka laga soo bilaabo diyaarintiisii daabacaaddiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan oo sanadkan aada looga beddelay sanadkii hore oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii in aada looga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii o dhan laguna diyaarinayay iskuul booliisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayeen amnigeedana aada u sugan yahay waxaa kaloo muhiimad mudan meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii waqti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay holodeennadeennii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday naasir cabdulqaadir cabdiwahaab naasir talazame badacas 24 tv magaalada hargeysa taliyaha iyo mas-uuliyiinta gobolka togdheer ayaa tacsi tiiraanyala u dirayay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun xaaji cabdi waraabe sida uu faahfaahinta warkani magaalada abrocayna ugaga soo diray wariyahayaga maxamed siciid gaxnuug gudoomiyaha gobolka togdheer xamse maxamed cabdi iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka togdheer axmed ow cali shabeel ayaa tacsi u diray allahow naxariistee xaaji cabdikariin xuseen yuusuf cabdi waraabe oo ku geeriyooday magaalada hargeysa maalinnimadii shalay ahayd waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bahda dhaqanka in ubadkiisii asxaabtiisii ehelkiisii marxuum xaaji cabdikariin xuseen xaaji cabdi waraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada hargeysa qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun marxuumka waxaan uga baraynaa inuu ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo ehelkiisana samir iyo iimaan iyo qaranka soomaalilandba ka siiyo xaajigu wuxuu ahaa tiir ka mid a tiirarka waaweyn ee jamhuuriyadda soomaalilan oo ku santanaa nabadda wanaagga daljacaylka dad jacaylka nabadda iyo asxaanta wanaagka shaqaynta arrintaasi oo waxa weeyaan uu caan kaga noqday guud ahaan qaranka jamhuuriyadda soomaalilan maanta ayuunbay noqotay maalintiisii ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda reer soomaalilanna waxaan u baahannahay oan runtii kula dardaarmaya in sunnaha wanaagsan waa layskaga daydaa inay dadku odayaashu waxgaradku inay dariiqa xaaji cabdi ay raacaan oo ay nabadda iyo walaaltinimada iyo dowlad jacaylka iyo degenaanshaha iyo horumarka ay ka shaqeeyaan in ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo isagana ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo xaaji cabdi waxau ahaa nin weyn oo nabadgelyo ku suntan nabadgelyada meel kasta oo ay ka gasho ninkaasi uu ka shaqeyn jiray marka waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto innagana ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo xaaji cabdi xuseen marka geesa kale gudoomiyaha gobolka togdheer xamse maxamed cabdi ayaa ka hadlay roobab ka daayay qaybo ka mida gobolka togdheer waxaana hadalladiisii ka mid ahaa in gugii roobkii gugu uu mar labaad ka curtay gobolka togdheer runtii meelo badan oo gobolka ka midana uu helay bishaa rabadaan ee barakeysan fadligeeda iyo ducadii iyo maaragtay runtii roobdoontii meel oga laga akhriyayey ayaa waxay sababtay in roobkii mar labaad curto dhulka uu helayna ilaahay ha u barakeeyo dhulka inta kale ee maaragtay weli aanu helina waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay keeno roob dhibca waaweyn oo aan duufaan iyo dabeel toona wax qaada lahayn ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa isagaa subxaana wa tacaala raxmadiisa inoo furay cirka maraqa inoogu furay waa ugu mahadnaqaynaa maxamed siciid gaxnuug telefishinka caalamiga ee badacas burco wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka soomaalilan oo gaadhay gobolka sanaag sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga siciid qurbaawi wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka soomaalilan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka soomaalilan oo howlo shaqo u jooga magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceergabo ayaa waxay cisbitaalka guud ee magaalada ceergabo ku wareejiyeen kontiiner daawa kaasi oo sanduuqa s d f ugu talagashay cisbitaalka guud ee ceergabo waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda s d f daasi waa qaybtii labaad oo ahay ka kooban tahay ugu yaraan ilaa dhowr iyo sagaashan afar iyo sagaashan lix iyo sagaashan item oo kala jaada oo qaarkood ay
ككوبيهين شم بقول أو بقص أما بقول يا كنت بقص خارجود ناي ككوبيهين وعيا من على كاسيكاد ليه قسمة سبتالك عرقابو يسدوا وسرد عافمات كي قبل كسناع هدي ما أنت حالك أنا لقى شلون أنا لقى فصحي تتكي يجي بكان ودوا ده سينا إنه كي يجي بحنا دوا يسنا إنه دوا ده نسوي يسنا إنه لقى بحنا ما شاء الله تيم كان واحد تيمي وربضاني يركور لك يعني يجينا لبا كونتين هل كونتينر وين دوين كان مركب مركني شقليه وح كوشرة dhamaan intii aanu dabada ka soo yibsinaynay oo baahiyadkeedu ay dheer inuu haysay bare saabka gobolka sanaag maxamed axmed cali timbar oo halkaas ka hadlay ayaa la dardaarmay mas'uuliyiinta isbitaalka ciirgabo iyo baahda wasaaradda caafimaadka ee lagu wareejiyay daawooyinkan kale nooma yaalo waan ugu mahadnaqaynaa kasta oo gacan ka geysatay in ciirgabo soo gaarsiiso dawadaas waayo baahi weyn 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 buu gobolku qabay gabagabadiina wax halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Liibaan Axmed Yuusuf wadani waa sida dhakhaatiirtu ay ka dhawaajiyeen waa dawo runtii aad muhiim u ah tayadeeduna aad u sarreyso waana dawooyinkii essentialka ee loogu baahida badnaa cadadka dawadu waxay ka kooban tahay waa laba kontiinar oo min labaatana ama waxaan oran karnaa hal kontiinar oo weyn oo afartan oo u dhigma laba kontiinar waa xaddi badan isla markaana ah dawadii loo baahnaa muxuu ahaayey daruuriga ahayd isbitaalku isticmaali lahaa muxuu ahaayey kuna filnayd gobolka iyo degmada guud ahaan sidii hore looga dhawaajiyey xukuumadda Soomaaliland muxuu ahaayey madaxweynaha uu yahay Muuse Biixi Cabdi xil weyn bay runtii iska saartay horumarka gobolka Siid Muuse Faraax Siid Qurbaawi warbaahinta Badcas TV magaalada Ciirgabo dalka Indonesia oo laga bilaabay diyaarado u kicinaya dadka saxuurta sida uu faahfaahinta warkani magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariyahayaga Nasir Talasame ciidamada ciirka dalka Indonesia ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan dhaqanka soo jireenka aha ee dalkaasi ee dadka saxuurta loogu toosinayo bisha barakeysan ee Ramadaan taasoo dadka saxuur loogu toosinayo diyaarado ciidanka ciirku waxay bartooda Twitterka ku soo qoreen in tababar diyaaradaha dagaalka lagu sameeyay doono magaalooyin dhowra oo ku yaala jasiiradda Java waxayna magacaabeen Surabaya oo ku taala jasiiradda Java awoodaale waxaanu dhaqan gelin doonaa dhaqanka ah inaan dadka u toosino suxuurta anagu adeegsanayna diyaarado dagaalka ayaa Twitterka ku sheegay ciidamada ciirka dalka Indonesia afayeenka ciidamada dalka Indonesia ayaa sheegay in hawlgalkani uusan ahayn hawlgal kaliya waa in dhaqankii la ilaaliyo balse la xaqiijiyay in ciidamada ciirka aysan sameyn wax tababar ah bisha barakeysan ee Ramadaan aroortii ayaa ah waqtiga ugu wanaagsan ee duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ay duulin karaan sida ay qabaan khubarada caafimaadku isku soo wada doobo ciidamada ciirka dalka Indonesia ayaa dadka ugu kicinaya suxuurta si aysan suxuurtu uga tagin diyaaradaha dagaalka ayagu hab casri ah u adeegsanaya Nasir Abdul Qadir Abdul Wahab Nasir Talasame Badcas 24 TV magaalada Hargeysa daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo guud ahaan intaasi waxa ku eeg war wixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale oo ka daawanaysan telefishanka caalamiga ee Badcas 24 TV xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin waramaysay anigoo ah Maxamed Abakar intan warka xiga ku kulmi doono Ramadaan Kariim.